حقيقة وتما قفلي ربيو أبو قدمي نظيفة قريو تسوق بي نظيفة قريو تسوق بي قربدا من ما قبيا لله هاي قفكي ربيو أبو قدمي نظيفة قريو تسوق بي نظيفة قريو تسوق بي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. إله وذا وين واحدة. إله وذا وين واحدة. إله وخاتم النصوب. وإله ودلك يا نبض نوقد. وإله ودم بقي داف. الأول كي ونحرس. ورهادة. ورهادة. وحن مغلي جري. يا. ولا على يا لو وحن مغلي جري. أمري قارع قل دلايو كتوسا. يا سومالي كما هم هذا امريكا راجا قيل دلايو كتوسا سومالي يا بادولك سديغيسا إتوبيا با ماركتي قبيلانايا والدنيا دا وحنا وعصوب سنادهان دمي اي ماركتي سنادهان دمي اي حدا انو كجر صدن كسانو انو بربر سنين وحيابا انو سو كرداي واي بل سوير رادان وادو جهدان إني موقدة يقان ربعينا كهدلو سودو واد مارك قفتين لها ديس وولاشي ندي فقران وداها قداشي سكهد ليس صوبتا عن داها قداشي سروينا وقهد لانا وحوي فورده سان ربعينا قليو ميشاس و اي هالكاس ريكور كون نقدان ادبان اني سلام ايا ونالهيك قادقا سودو واد برنامج كا شير قرية كومنتيقا سوديبو gradaad siday kula noqoto marka anigu hadlo hadalkayga saad u aragto bal adiga dareenkaaga intaba ila soo wadaag waana in salaamaya dad hore ila joogtay thank you so much bank leeyahay dadka cusub ay u soo biiray waxaan leeyahay thank you thank you thank you insha Allah taala barnaamijyadu way balaaran doonaan xogaa maalmahan mashquul baanahay insha Allah markii Ilaahay ii sahlana ya ina wax badan bedelo oo wax badan ku soo kordhiyo ba laga yaaba wa mahadsantihiin soo dhawaada edda kareeto oo nini sheegay TikTok baan furtay halkaas follow iga soo dhaha wili ma soo gelin laakiin waan rajaynayaa insha Allah markaan waqti helo waqti baan waayay inaan soo galo marka waa in salaamaya beejkana laagta saara meelaha soo dhan waxa ka gudbiya anigu qabiilka ma gudbiyo anigu qarankayga wixii aanu arko aniga maskaxdayda isiiso inaan maaragtay qalad uu arkaan ka hadla anun cidna ku xad gudbin cidna maaragtay wax yeelin dhalinyarada iyo gabdhahan waa ku dhirigeliya aad iyo aad labada saddexda arimood baa u weyn marka muhiimadu laakiin waa gabdhaha iyo dhalinyarada barnaamijyadeedu inta badan barnaamij caafimaadana waan ku soo dari doonaa laakiin hadba diyaar ima aha oo waqtigeedu ma joogo marka waa in salaam haya soo dhawaad walaalahay intaas waa warbixinta meesha iyo waxa meeshan jikadaana waxa la yiraahdo wax walba hays waxa lagu qabto iyo waxa lagu gado baan in ii sheegaya ilaa waxa aad gado xayisiin hadaan adigu u sameyn yaa cidku xayisiinaysa mala marka jikadaan nadiif qaran ee wax walba hays waxa lagu gudbiya qabiil maaha isku dir maaha cay maaha waxa lagu gudbiya waa wixii aanu arko xagga siyaasadda dalkayga ama dadkayga wixii aanu arko meeshii rabtaba ahaatee gobolku rababa ahaatee inaan ka hadlo dhalinyarada inaan ku wacyigeliyo dumarka inaan ku wacyigeliyo iyo barnaamijyo gaar ah hadda wali aanan soo deyn oo aanan anigu ii gaara oo rabo insha Allah taala markeeda iyo xilligeeda waqtigeeda inaan ku soo daayo marka jikadan wax walba hays saasaan u furay marka soo dhawaada inta khayrka jecel iyo inta wanaaga jecel inta i jecel oo dhan waxaan leeyahay soo dhawaada anigu waligeey wax inaan ma arkin qof difo waade sawna aan walgis wax weyn idhiine markuu u bataa barta iyo waxaas lacag ba la siiyay inta ma ogey waligi wax dhiba ma arkin thank you so much ba in leeyahay mucaaradi maxafid ba aniga waa ismantihiin waana ka hadlayaa wixii aan arko marka soo dhawaada idinkoo maaragtay soomaalnimo iyo walaalnimo iyo maaragtay sharaf wax walbana waxa ka weyn adduunka wax kasta way dhamaadaan walaalyaalow wax kastana waxa ka weyn walaalnimada waxa ka weyn qiimaha waxa ka weyn qofka sharaftiisa waxa ka weyn dalka marka waxaas inaynu fiirino baa ino muhiima soddon sanoba
mar waxa jirtay aynu qabiil kale sheegan jirro qabiil walba qabiilka kale uu ku dhex dhuuman jiray oo cabsi darteed iyo nacayb heer aynu gaaray kii maanta ma qabno maanta waxa aynu qabnaa waa reer hebel iyo reer hebel kaasuna wuu bixi doonaa maalinteedii baana soo dhow insha allahu tacaala anigu nadiif qaran ahaan saan arko laakiin inaynu qiimaheena iyo sharafteena iyo karaamadeena ilaashanno aniga nadiif qaran ahaan waa wax ii muuqda waana wax maaragtay muhiim ah sida aniga garashadayda adigana garashadaada iyo maskaxdaada iyo fikraddaada waa kuu qiimeynayaa waad ila soo wadaagi kartaa waad aragtiin labadan sawir sawirkaas kore waxa weeye waa ra-iisul wasaaraha gobol wadanka Ethiopia sawirkan hoosena waa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya idinkan in weydiinaya labada soo dhoweyn iyo labada maaragtay labaduba waa ra-iisul wasaarayaal labaduba waa ra-iisul wasaarayaal midna Ethiopia magaceedii iyo shacabkeedii iyo sharafteedii uu xambaarsan yahay midna Soomaaliya shacabkeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii uu xambaarsan yahay waana aragtiin siday u kala duwan yihiin iyo sida loo soo kala dhoweeyey taas baynu marka wax ka dhihi rabaa adigana aan rabaa bal inaad ka soo jawaabto waxa weeye horta sideedaba sharaftaada iyo qiimahaaga waxaa keena yaa dowlada kale maaha waa adiga adiga waay adigu haddaad sharaftaada iyo qiimahaaga aad adigu ilaashato waa lagu ilaalinayaa haddaa adigu isla weynaato waa lagu weynaynayaa laakiin halkan waxaa ka muuqata ra-iisul wasaaraha Ethiopia inuu magaciisa iyo magaca wadankiisa iyo magaca dadka u metelo uu og yahay oo uu aaminsan yahay inuu isaga ahayn waxa magaca isu yeelay inuu isaga meesha isgaarsiin ee wuxuu magaca ku gaaray maanta lagu xusumayo berrina hadduu tago ama magaciisu kuu haraayo ama kusii soconayo inay yihiin shacabka Ethiopia tii buuna aaminay sidaasaad aragtaan baana loo soo dhoweeyey akhlaaqda leh sharafta leh qiimaha leh annagana waxaa soo dhoweeyey boliis miya ma kuwi dhulka tirtiraya I don't know ra-iisul wasaaraha iyagoo aragtiin aad iyo aad baan uga xumahay sharaf dhacaas iyo karaamad darradaas roblena waxaan leeyahay waxa weeye horta soomaali marba belaaya alla ku salladaa imtixaan baa alla u keenaa masiiba alla ku kallifaa waa qabqablayaal baa ina haysan jiray waa haddana urur diimeed baa ina haysan jiray waa haddana al-shabaab baa ina haysan jiray maantana kan ina haysta ee muddada yar weliba dhulka inala galay ee muddo yar inagii dhanba gees ilaa ka gees isku keen diray ee gees ilaa ka gees sharafteena ku ciyaaray ee meel kalu aadana la cadowgeenna ma ogiye weliba cadowgiina xataa uu u shaqeyn laayay waa Roble horta Roble waxaan leeyahay Roble waxaan u sheegayaa Roble horta taariikhdu way ku qoreysaa taariikhduna waxa fiican inay wax fiican kaa qorto adduunkanuna waa laba beri waana laga tegayaa ama aakhiraha laga aado ama maaragta ay sadanadaas adahaysaa ha dhammaatee insha allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inay muddo dhow kaa dhammaato oo maaragta inkastoo haddaba meeshii aad nala rabtay aadana gaarsiin karino nala ka ilaalinayo oo xoogaa maaragtay naaqus lagugu riday laakiin naaqusnimadaadii weli qaynayso oo adoo naaqusa haddana aad naqasayso oona dhibayso karaamo xumo iyo sharaf darre inoo tahay marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu horta karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo magaca ummadda Soomaaliyeed buu duulaan ku yahay ninka qabiil ku taageeraya ama maanta qabiil u arka ninkaanu inuu maaragtay wax u keenayo war qabiil sharaf uma hayo qabiilka uu ka dhashana sharaf uma hayo oo magacoodii iyo karaamadoodii iyo meeshii ay gaari lahaayeen iyo wixii laga fili lahaabuu buu dhulka la gelayaa qofkana ma fiicna hadduu ku sharaf dilayo in aad garab istaagto hadda u malayn maayo inay sharaf ka helayaan ama karaamo uu u yahay waa karaamo bi-iye marka waxaan leeyahay horta Roble waxa weeye waa mid masiibo lasoo diray maarki waa masiibo magaca Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed baa loo soo diray qabiilkiisana dhaawac buu u geystay laakiin haddana waxaan leeyahay wax badan waxa weeye waxaa ka muhiimsan in uu kasoo jeedo dad qiimo badan iyaguna maanta ay maaragtay ka hor yimaadeen arkaana intooda caqliga u saaxiibka ahina ay maanta arkayaan dhalinyaro yaryaro dee iyagu qabiilba iyo dhac iyo boob iyo qof wada ma ogiyo qof kaleba aan qiimo inuu leeyahay u malaynayn baa daba socda inta kaleeto waxa weeye waa dad qiimo badan waana dadka waddanka maaragtay sharaftiisa iyo karaamadiisuba ay anigu saan arkay ama aaminsanahay ay ku tiirsan tahay horta Roble waa nin
إلهي حالكي سوقي هاي ما أنت عربو أهدي وحو كدواني يعيد ودرتينا لما قرانايو سيداسين إيجينو بهدلين برنا وحوية ماشاس إي سيداسي أولا دقمايان ورطا سومالي وحان لي هاي هاو أركننا إن ماركتي روبلي وداوعنا قارسين كرو إنتا يرها دي أدوم كي ما أنت عداد فورتو إساقال لي يابيني وحالا دامج قرينا يعم داوع قاراي وإساقال لكن الحمد لله رب العالمين حالا ورقد صوب حدوا أركيسين نهورينا واد أكتهين هادانا وحوي الروب لي وحو نقاق هذي كرو يوحو دالك ييل كرو ماله دالكينا دم وإلهي وحوي قول بوسيي إذا كان وأركتهم وقوليستي ما أنت وأركيسين إنه مستوى دواء وماشي إذا كأبوس الرئيسي كان تالها ودقاي دقاح دقاي دالك ويليد داد قدام قناية وان روب لو كلا أحين روب لي أو كلا أحين وما ركتي أد إيا أد نين حتى كران أنا وما أقان ويلك ماشي لغا حيستو لكن نين شرف تيس ربانا ما أها شرف دالنا واركي دا غوفكو مركو شرف تدال وحقو هايو وإلالنا يشرفتي سو إلى شدا إن كانوا شرفتي سنة ما إلالن شرف شعبنا ما إلالنا يو واحد كل يوم مركا إنجا إن لقط بوا واحد تهي إنه إنه مارك تي إنن إنه إسكون عن إسكو أفل جادين إنه قبيلهان إسو أركن إنه مارك تدد ولا عليه أنا أو شرف له قيمة بدن إنه صوم عليه أو مجي شرفتي إكرام دي إيه هداك إنجا دعذنا إيجنا إكدا عيسى إنن أدي باتين أو إنه إسون عن أو إنه إسو صفريسن oo inagu inagu maaragta isagaas sharaftiisa iyo karaamadiisa maanta halka ay taagan tahay aynaan isku nicin barina markuu tago shacab noqon doona hada koorba waxa la isku nacay ee xasan cali khayre xasan cali khayrena waa kaas maanta een cid uu wuxuu haayo hatta kuwi maaragta dadka u caay jiray u maleen ma inuu wuxuu haayo marka waxaan leeyahay walaalayaal waxa inaga dhaxeeya waa karaamada inagu markayna isnicin oo shakhsi maaragta isagu dantiisa kaliya raba inuu isu keenacsiyo iyena isu nicin iyena isu dhibaateen waxaan arkay dad aad iyo aad intay uga dhibaat u isugu dhibsanaayo marka waxaan dhihi lahaa anigu nadiif qaran ahaan wariyeyna inagu isu nicine sida aynu isaga qaban lahayn oo karaamada waa wada wanaagna magaca Soomaali baynu nahay dibad iyo dalna waa aragnaa sida inuu ku joognay aynu magaceena u ilaashanahayn aynu falankeed galo maanta waad ogtihiin Soomaali meesha aynu joogno walaalayaal marka waxaan leeyahay iyeynaan qabiiladana isku dhibaateenin inaguna isku caayin magaceena iyo karaamadeena ku dilinina dadka hadda ma aragtay ama u heelinaya ama ka heelinayo anigu waxaan dhihi lahaa ninkaan uu idinka isaga sharaftiisa dhulka dhigay sharafteenin damage bu gaarsiiyay laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin wali waynu dhisanahay dawlad jirteenu nahay dad magacaleenu nahay dad wax iska celin kareenu nahay dad waligood qiimo lahay magaca Soomaaliyeed baynu leenahay calanka buluugana waan leenahay kaas hadaan baynuna ku midaysanahay marka yeynaan inagu difeeto isu geysanin yu inaga maaragta isku keendirin waxaan way dhamaanayaan walaalayaal qof xunna wuu imaadaa wuuna tagaa waana la bartaa marka waxaan leeyahay Roble wax isagu isu dhimay oo isu geystay ma ogiye inaga wax weyn uu ino geysanayo male xogaa dib u dhac weyn ugu riday yes xogaa sumcadeen iyo magaceen kor socda xogaa waxaad u maleysaa inuu qalqal galiyay yes laakiin haddana wax weyn oo damage inama gaarsiin marka taas aan ku soo koobaya walaalayaal waxaan leeyahay Roble waxa weeye Ilaahay maaragtay inuu maaragtay wadankan isaga oo maaragtay nabada oo ummadii Soomaaliyeed aanu dib inta ka badan oo hadda inoo geystay aanu inoo geysan horta Allah in dhaafiyo wadankuna waxa weeye doorasho aaday doorashadeena dhamaatay muddadana wax yar baa inoo haray bil aan dhameyn marka alxamdulillaah rabbil caalamiin aynu dhahno Ilaahay aynu ku xamdino wiilkaasna isagana ma aragtay yaan isagaba isdhaawacay dhaawac kale loo geysan qabiiladana yeyna isku nicin anigu talada aan soo jeedinayo sababta waxa la yiri wax hadalku waa in yar oo naxriir leh anigu hadda wax weyn aan ninka ka dhaho ama aan waqti ku dhumiyo maba arkoba because mar waxaa jirta hadalkaba xataa aweynayso ama uu kaa kala daadanayo marka aniga hadda waxaan u arkaaba ninkan hadalka dhanba inuu kala daadiyay murtidiba inuu kala daadiyay wax laga sheego iyo wax lagu qiyaaso sababtoo intaas aynu ka hadalay intaas aynu wax ka sheegnay intaas aynu waaninay intaas aynu canaananay qofkana muhiimadu waa intaa inaa canaanato wuxuu sheegto mar waasta haduu inta wax isbeddel keenay waay day hadalkaaba ka kala dhumay marka waxaan u arkaa anigu markaan wax laga sheego iyo wax laga cambaareeyo inay jirin laakiin aad baan uga xumahay waxa nagu dhacay aad baan uga xumahay Soomaali wax soo gaaray waxaan leeyahay marka wadankeena aynu u ducayno
innagana maaragtay yeyna isnicin intaas aan ku soo koobaya aniga kulli intii aan dhihi lahaa intaas waayo ii soo baxday markaan hadalkii qiimeeyay sababtoo ah wax kasta horaan u dhahay horaan mar waa canaantay mar waan waaniyay mar wax baanu sheegnay wax faa'iidaan lagama keen marka hadda waxaan dhihi lahaa warheede bal isbarbardhig aynu samayno oo qiimaheenna aynu ilaashanno innaguna yeyna isu nicin intaas aan ku soo koobaya walaashii nadiif qaran bal adigu sidaad u aragto ila soo wadaag labada sawir aan meesha ka dhigtay thumbnailka ee aan gadaashooda ka hadlayo bal ila soo wadaag wixii akhbaara iyo wixii wararo kalena waa in la soo xiriiraa insha allah waqti baan la ahay ee gobolkan dani iyo howlaha budland ka socdana markaan waqti helo hadda weligood xataa waqtigooda hadhaafaane waan ka hadlayaa insha allahu tacaala doorashaynu gallo doorashadaas aynu maaragtay isha ku haynaa waana wadaynaa halganka inta doorashadaas u dhammaanayso oo waddankaanu meel uu u jihaysanayo waana ini salaamaya barnaamijkana laygtii sheerka saar bal adiguna fikraddaada ila soo wadaag xataa hadalkayga fiiriyo wixii daliilo aad ku aragto adoona caytamin soo sheeg waxaa dhahdaa halkaa daliil bay ahayd halkaasu qalad bay ahayd adiguna fikraddaada marka soo raaci anigu riisanka saasaan u arkaa taasaa talada iyo walaalnimada iyo maaragtay iyo wax isweydiin la dhahaa maadaama aynaan wada joogin maadaama aynaan meel wada fariisan karin oo sheeke wadaag noqon karin dee anigu halkan baa inii soo geliyaa jikadan wax walba hays baa la dhahaa ku soo dhawaada iina sheergareeya wax yar baana ii dhimana wax yari gaarsiiya waana ini salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.